gudoomiye xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wuxuu injineer Faisal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu ugu horeyn ba komishanka doorashooyinka Soomaaliland ku amaanay diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo markan maraysa meel gaba-gaba ah waxana aad iyo aad u hambalyeynaa komishanka doorashooyinka waxay noqotay mar labaad inaynu inagoo mid ah hal ummad ah isticmaal in hawshii diiwaangelinta dhameysanay taas waxa weeye taynu ku dhaafnay wadamo badan oo jaarkeen ah waxa iyadu mahadle dawladdu si hagar la'aan ah wixii kharash ku bixisay oo aan cidna baryin isku tashatay diiwaangelintii ayay u mahadnaqayna madaxweynaha oo isla maanta ay ka dhan tahay in doorasho qabtana waan hambalyeynaa insha Allah ta'ala waxaan jecelahay in doorasho wanaagsan noo dhacdo injineer Faisal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu shacabka ku nool gobolada Suuliyiin sanaa ku amaanay sidii fiicnayd ay uga qayb qaateen diiwaangelinta codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland wuxuuna sheegay inay markan dantoodii garteen waxaan si fiican u hambalyeynayaa deegaamada hore ee lagu dhici jiray sala laascaano dibadeeda sida dhahar sida badan ee maanta si goobnimo ah gartay dantooda inay tahay inay talada dalka ay ka qayb galaan oo iska tagay tashuushkii iyo propagandihii ka socday jaararka dhulkan jaarka leh Soomaaliya. Waxaa walaal waxaan leenahay haloo diyaar garoobo kala saaridii iyo soo saaridii musharaxiinta khayr qaba. Ilaahay ka dhigo qaar khayr qaba. Ilaahay ka dhigo qaar dadkii diinta u shaqeeya. Ilaahay ka dhigo. Gunaanadkii shirkiisan jiray injineer Faisal Cali Waraabe wuxuu bogaadiyay dhalinyarada reer Soomaaliland oo qurba jooga kuwaas oo qayb laba xal ka qaatay wadada isku xidha magaalada Ceyrigaabo iyo xeebaha gobolka Sanaag ee Tabca wuxuuna shacabka qurba jooga reer Soomaaliland faray inay sida dhalinyaradaasi uga qayb qaataan dib u dhiska dalkooda waxa ay wana hambalyeynaa dhalinyaro ka shaqeysay wadada Tabca oo noo suurtay gelisay in la qabto xeebti mayd iyo xis ayaa ay dibadda jooga iyo qaar kale iyaguna iskuul ka dhisay meesha ayaa fadhigaab oo u bixiyay goodir biis iskuul u bixiyay waxaa leenahay dadka dibadda jooga diaspora dalka waxa laga xoreeyay dibadda markii ilaah dagaalamay maxamed saad bare kharashka ay ku socotay SNM-tu waxa laga keenay dibadda dalkii dibadda laga xoreeyay maanta waxaan jecelnahay dadkii dibadda jooga inay dalkii dhistaan oo ka joojisaan tashuushka iyo Facebook waxa ku jira qofku waa inuu halku ku soo noqonaya ee gogoshiisa ma aha inuu gubo waxa weeye inuu hagaajiyaa weeye waxa jira shakhsiyaad hadda ka shaqeeya xumaanta reer Soomaaliland oo kale saar la maamulka markaa taagan hoggaanka markaa taagan iyo danta ummada iyo qaranka kala saar la hoggaanka markaa taagan waa la bedeli karaa doorasho lagu bedeli karaa laakiin ma in qaranka iyo ummada la kala xeeyo oo qabyaalad iyo tashuush lagu furo waxaan leenahay taayna ka waato daaway dadkan dibadda ku dayataan dhalinyarta dibadda joogta dadka dibadda jooga ee tabca sameeyay isurta geliyay in dhul aan dawladiba tagin oo ima kale tagay waxa tagay wasiirkii wasiiraha tagay maandar tamayd agaasimii guud baa tagay caafimaadka waxay soo arkeen dhul aan caafimaad ka jirin dhul aan waxbarasho ka jirin baa soo arkeen waxaana tahur joogtay wadalaanta Warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo warma aheyn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi ma aha maxaad mar hore igu sheeg weeyday fikir PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bishaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho app-ka PayC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PayC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
PC.